أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند كسر دوا دورك دورنمي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدنقو عصبتاي سبسكرايب ساركم بيلك فرود داور ركي قدن بيه ودورنمي أربعة أخوض بحساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلتشوك حق حساسية مدحوينا وقتي سلم هذا فرماجو أو كرنا عي أرين أو حسن شيخ محمود وقد جي هذا كهر إسلام مركزنا إمن كود نحفر ديو تي في جا قرن كعيب وين كرنا حد عي كدي مركي مدحوينا هجاد أي كشجن إن أو هلك سدقال وهو جامين يو كرنا تاسع هاتي قرآن دي أيه جبي أهم بلقة ساري كدي مركي بقول كي بس جاشن رب لوجو دجاي كمانتيو لوجو لفاق يو فرماجو متجي كرا فرما هدقال كا madaxweynaha mudaxleedkii sadamaadee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u muuqda inuu ku dhacay arin oo todobaad ka hor uga digay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Hassan Sheikh Mahamud Hassan Sheikh Mahamud ayaa Farmaajo kula taliyay in talada inta ay gacmaha Soomaaliya ay ku jirto gudaha dalkana lagu wada hadlayo oo xal gaaro hadii uu ka dhiga adeegane ka gudbi doonto xerada afisione oo ay gaari doonto in Kampala ama dalal kale Afrikaan ah uu xal ka raadiyo wayna dhacday هذا الكاسي ayaa xaqiiq noqday markii uu madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Farmaajo uu anbabaxay dalkaasi Kongo kana codsaday madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee dalkaasi inuu dhexdhexaadiyo saamileyda Soomaalida ee ku muransan arimaha doorashooyinka waayo arag Hassan Sheikh Mahamud ayaa hore ugu digay Farmaajo in talada dalka gudihiisa laga bixin laakiin mar hadii ay banaanku baxdo ay dhici doonto Afrikaan ka liita in uu adiga xal ku raadiyo maanta waa laga soo tagay afisione ayay joogtaa afisione waa dhul Soomaaliyeed wali waa caasimadii jamhuuriyadda war waa la yaqaan waxaan horaa loo soo arkay madaxweynuhu haddaad buufalo fadhiday adiga annagaa soo joognay oo waa la yaqaan waddadaasi meesha ay ku dhamaato berri Kambalayaynan ku dhammaan waa ku celinayaa maanta meel fiican ayay joogtaa caasimadda dalka ayay joogtaa fila Soomaaliya iyo meeshii maqaamka way ka timid xero ciidan iyo garoonka diyaaradaha ayay maanta joogtaa yay ka bixin birri oo boorsooyinka annagoo sii xiranayno jaakadaha sii dhuuqsanayno yaana la arkin ayuu yiri Hassan Sheikh Mahamud hadalkaasi dhaxalgalka ahaa ee Hassan Sheikh Mahamud ayaa maanta noqday mid dhaboobay markii uu Farmaajo ka codsaday madaxweynaha dalkaasi Kongo inuu dhexdhexaadiyo Soomaalida taasi oo sidoo kale meesha ka saartay doodii Farmaajo ahayd inuusan doonayn faragelin shisheeye ama inuu dalka ka noqonayo oday Soomaaliyeed talaabada madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo ayaa sidoo kale bahdilaad iyo karaamo xumo ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdii hore oo muujiyay sharaf iyo karaamo inay u taagan yihiin dimuqraadiyadda soo jireenka ahi talaabada uu qaaday Farmaajo ayaa ka dhalatay aqbalaad la'aanta soo jeedinta talooyinka mucaaradka maamul goboleedyada iyo in uu ku fashilmay muddo kororsigii labada sano oo uu xaqiiqda ogaaday in aysan soconaynin wax aan raali laga ahayn si kastaba ha ahaatee Farmaajo oo fadeexad dhex fadhiistay dhinaca kale warbaahinta dowladda oo laga tirtiray warka dilka madaxweynihii dalka jaad iyo falcelin ka dhalatay warbaahinta dowladda Soomaaliya gaar ahaan baraha bulshada sida Facebook ayaa lagu soo daabacay warka ku saabsan dilka madaxweynihii dalka jaad Idriis hase yeeshee qoraalada warkaani laga saaray TV-ga qaranka iyo raadiyaha Muqdisho iyo warbaahinta Soona dadka aragtida ka dhiibanayay qoraalka warka dilka madaxweynaha dalkaasi jaad oo muddo 30 sano ay xukumeeyay dalkaasi ayaa waxa ay badi sheegeen in waddadaasi uu ku socday madaxweynaha mudaxleedkiisa uu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaas oo aan wali doorasho qaban si kastaba ha ahaatee hadalkani ayaa waxa ka xanaaqay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo isla markaasina waxaa lagu amray in gabi ahaanba bogagga dawladda ama warbaahinta dawladda laga saaro qoraaladii laga daawacay madaxweynaha dalkaasi xildhibaan mahadsalaad ayaa yiri SNTV ayaa ka saartay qoraalka kadib markii komantiyo roob looga dhigay dadka ka falcelinaya qoraalkaasi ayaa 90% tusaale u soo qaatay in Farmaajo isla waddadan uu mari doono si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa falcelin xoogan ka dhalatay baraha bulshada fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya beelweynta hawiye shirkoodii oo loogu hanjabay madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Farmaajo iyo taliyaasha ciidamada nabadsugada iyo lugta iyo booliska sidoo kale isla markaasina la sheegay qorshaha ay wadaan waa inay ka waantoobaan shirweynaha hawiye oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa si adag looga hor yimid muddo kororsiga labada sano ah ee madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday uu sameystay shirweynahani beelweynta hawiye oo ka qayb galeen musharaxiinta mucaaradka xildhibaanada senatarada odayaasha dhaqanka aqoonyahanada iyo dad kale oo lagu marti qaaday shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed xasaasi ah hawiye oo kacay isla markaasina dhegta dhiigga u daray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Farmaajo
mahad salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa warbaahinta ka hor akhriyay warmurtiyeedkaasi ayaa sheegay in shirweynaha uusan madaxweynaha Soomaaliya u aqoonsanayn farmaajo oo wali ku sugan filla Soomaaliya in si degdeg ah looga laabto go'aanka muddo kororsiga sharci darrada ah shirweynaha waxa uu ku adkaynayaa in wada kasta lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meel marin ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynaha beelaha hawiye sidoo kale waxa lagu sheegay warmurtiyeedkani in si dalka looga badbaadiyo ay shir degdeg ah isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda kaasi oo uusan goobjoog ka ahayn farmaajo si dalka uu doorasho u aado Shirweynaha beelaha hawiye waxa uu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada ah wuxuuna cadeynayaa in mas'uuliyadda ay qaadayaan madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday iyo guddoonka golaha shacabka waxay digniin adag u direen taliyaasha ciidamada lugta nabad sugidda iyo booliiska oo ay sheegeen inay ku howlan yihiin fulinta qaraarkii muddo kororsiga sharci darrada ah iyagoona dalbaday in ciidanka laga saaro loolanka siyaasadda ugu dambeyntii waxaa warmurtiyeedkani lagu sheegay in go'aankii golaha shacabka ee muddo kororsiga aysan ku matelin shacabka Soomaaliyeed isla markaana ay si degdeg ah uga laabtaan go'aankaas oo xasilooni darro u horseeda dalka Si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa hurdada u diiday shirkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee beelweynta Hawiye. Dhinaca kale Rooble oo odayaal habar gidir ahi u sheegay qaabka ay u wajahayaan arrinta Saadiq John. Kulan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la yeeshay odayaasha beesha habar gidir ee taageersan dowladda ayuu ku cadeeyay in dowladda waqtigeeda dhamaaday aysan duulaan iyo weerar ku qaadi doonin taliyihii guud ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir General Saadiq John oo xilkii iyo darajadii toddobaadkii hore uu ka xayuubay farmaajo. Suldaanka beesha habar gidir Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare Rooble uu dammaanad qaaday in dowladda xilligeeda dhammaaday aysan duulaan ku ahayn deegaanka shir kale oo fariisin u ah Saadiq John. Ra'iisul Wasaaraha wuxuu noo dammaanad qaaday in dowladda aysan duulaan ku ahayn shir kale Saadiqna aysan duulaan ku ahayn arrintaasina ay jecel yihiin qaab wada hadal ahi iyo isfaham in lagu dhameeyo ayuu yiri Suldaan Mahdi. Cabdirasaaq Maxamuud oo ka warbixiyay wixii ay isla garteen Ra'iisul Wasaare Rooble iyo waxgaradka beesha habar gidir. Suldaan Mahdi Cabdirasaaq ayaa meesha ka saaray walwalka iyo cabsida maalmahan ka jirtay Muqdisho isagoona sheegay in juhdi badan ay ku bixiyeen sidii loo baajin lahaa dhibaato soo gaarto shacabka deegaanka shir kole degan isla markaasina aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo dadkaasi oo ay mas'uuliyaddeeda qaadeen. Dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.